qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay in wadanka Botswana ay qaadeen tallaabo muhiim ah oo lagu ciribtirayo fayruska HIV AIDS. Qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay in dawladda Botswana ay qaaday tallaabo muhiim ah oo lagu ciribtirayo in hooyadu ay dhallaanka u gudbiso fayruska HIV AIDS. Inkastoo dalka Botswana uu wali yahay mid ka mid ah wadamada adduunka ee sida ba'an uu saameeyay fayraska HIV AIDS, haddana khubarada caalamiga waxa ay sheegeen in heerka uu haatan wadankaasi ka gaaray yaraynta in hooyadu ay fayraskaasi u gudbiso ilmaha ay tahay arrin aad u wanaagsan. Hay'adaha qaramada midoobay ee WHO iyo UNAIDS ayaa suurtagalnimada tallaabadaasi Botswana ku sheegay inay ku timid sanado badan oo dalkaasi ay ka jirtay hoggaan siyaasadeed oo aragti fog leh iyo siyaasad caafimaad oo hufan, arrimahaasi oo si weyn u yareysay tirada caruurta ku dhasha fayraska HIV AIDS. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa horumarkaasi Botswana waxa ay ku tilmaamtay guul weyn oo u soo hoyatay wadankaasi oo ka mid ah wadamada adduunka ee faraha ba'an uu ku hayo cudurkaasi HIV AIDS.